munaasabadan oo lagu xusayay maalinta macalinka soomaaliyeed waxaa lagu qabtay xarunta degmada waaberi ee muqdisho waxaana ka qayb galay macalimiin waalidiin arday iyo maamulka degmada maxamuud jimcaale cumar oo ah maamulaha dugsiga cusmaan geedi raage iyo awees sheekh maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta dallada waxbarashada ee soof ayaa sheegay in macalimiinta soomaaliyeed ay ku sugan yihiin duruufo kala duwan sidoo kalena aysan jirin cid macalinka doorkiisa iminka garata macalinka horta markaan fiirinan waxaa rabaa taariikhdiisa inaan fiirino waxaa laga yaabaa macalin yaa u horreeyey marki la yihahdo in macalin jaamaca horreeyey yani maaragtay maxay ahday sheekh yuusuf alkowneyna u horreeyey in la yihahdo macalimka ugu horreeyey waxaa waaye jibriil calayhi salaam oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loogu soo dhiibay inuu baro qur-aanka waxaan fahmaynaa haddana macalinka iyo ardayga inuu yacni ka dhexayso canaan iyo ismaqal inay ka dhexayso nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu jibriil uu ku soo degay oo yidhi iqra markuu yidhi maa ana biqaariyan odha akhri markii la yidhi wuxuu dhahay anigu wax ma akhriyo waa la ceejiyey markii yacni maaragtay maxay ahday la cadaadiyey kadib baa iqra la yidhi haddana wuu akhriyey waxaad arkaysaa marka macalin kasta hadda meesha meel kasta uu joogo dugsi ha joogo qur-aan yani maarata ama iskuul ha joogo uluu wataa ama mastaradu wataa sababta maxaa waaye yacni waa sunnadii oo macalimiintaaba ah in macalinku wax canaanto ardayguna uu hoggaansamo marka taas markaan ka soo kacno nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa waaye macalinka ummaddan oo dhan isaga ah in macalinku muhiimad leeyahy waxaa fahmaysaa baycatu alcaqaba aluulaa waa qaadateen galaska labaad galas saddexaada lagu qaataan galas saddexaada lagu qaataan baycatu alcaqaba aluulaa waxaa soo muslimtay oo u timid nabiga bayca la gashay inay diinta la faafinayaan oo madiine ka yimiday lix nin oo keliya lixdii markuu ballanta la galay ay laabteen ee madiine ku laabanayan inay diinta madiine ku faafinayaan ay ka ballan qaadeen wuxuu ku daray hal nin oo macalin macalinkaas wuxuu ahaa muscab ibnu cumayr saxaabigaasoo qur-aanka yaqiinaya lagu daray ayaa la yidhi qur-aanka ha idin baro si ay usii faafiyaan macalinkaas muxuu qabtay fiiri shaqada uu qabtay yacni maaragtay maxay ahday muddo kadib hal sano kadib waxaa yimiday yani maaragtay maxay ahday baycatu alcaqaba athaaniya a dhacday baycatu alcaqaba athaaniya meeqaa timiday oo madiine ka timid waxaa ka timiday 73 rag ah iyo yacni laba haweena 75 qof ayaa timiday oo yacni maaragtay diinta taqaana oo diyaar u ah inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay difaacaan naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa inay difaacaan ay la dhintaan diyaar u ah ayaa bayco kale kula galay isla meeshaas oo la yidhahdo baycatu alcaqaba athaaniya ballantaas la yidhahdo marka caqaba meesha la yidhahdaa yacni baycaduna waa ballanta iyo mucaahadadii lala galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii hore lixaa la gashay markii dambena maxaa la gashay 75 qof marka macalinkii meequu soo shaqeeyey yacni lixaa loo dhiibay waxaa timiday lixdii kuma jiraan 75 cusub ayuu soo diyaariyay wax soo baray haddii ay ahaalahayeen macalimiintii hore iyo macalimiinta macalimiintii jiilkii hadda soo baxay ay ahaalahayeen runtii waa u mahadcelinaynaa macalinkuna waa shumac shumacuna waa wuu dhammaadaa laakiin wuu iftiiminayaa waxbarashadii ayuu iftiiminayaa ilaas ayuu yahay wuxuu yahay runtii qof nool oo la rabo in lasoo dhiso aan maskaxda laga soo dhiso ama aqoontiisa la dhiso macalinkii dhisi lahay macalinka waxaan dhihi lahay ha loo duceeyo waxaan kaloon salaamayaa waalidiinta dugsiga cismaan geedi raage wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegtay in sare loo qaadayo tayada macalimiinta soomaaliyeed si looga gudbo duruufaha kala duwan ee macalimiintu ay ku sugan yihiin waxa ay sheegtay in tababarra ay siin doonto cali aadil muumin goobjoog muqdisho